madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhowaan daboolka ka qaaday in uu doonayo inuu furo ururada siyaasadda, arrintaasina waxa uu u gudbiyey xafiiska garyaqaanka guud. Xafiiskaasi oo aan booqday waxa uu garyaqaanka guud ee qaranka Cabdisamed Cumar Maal telefishanka saxan u caddeeyey in xafiiskiisu gacanta ku haya xeerka nidaamka furashada ururada iyo weliba asixinta oo dhinaca madaxweynaha kaga imid. Waxaan u sheegay inay arrintaasi khabiirro xafiiska ay gacanta ku hayaan isla markaana gorfeyn weyn ay ku wadaan. Waa dhowdahay insha Allah, waa horey noogu gabagaboobaysaa berri ilaa saa dambe, aduu muddo aan ka badnayn maalmo la tiriyo, kow laba saddex way ku dhammaanaysaa hawshaas oo golaha oo madaxweynuhu ugu gudbinayo golaha wakiilada. Tala wadaagtii baa lagu jiraa imiga, tala wadaag ayaa ku jirnaa dad maartahay inaan tala wadaag weydiino maartahay qaabka way fikrado badan oo soo baxay baa jira oo oranaya imiga ha la sameeyo doorasho xisbiyo si dadku aanay dadka u dooranay ay xisbiyo u doortaan si loo helo xisbiyo dadka wada mateli kara, iyo ma inay qaabkii hore shaxeerka nagu qorneyd ahayd in gola degaan la doorto oo shaqsiyaad la doorto oo gola ay maartahay xisbiga 120kiiba ku helo gobollada oo dhan uu xisbi noqdo oo qaabkii hore lagu doorto. Fikirka warwari rugrugitaankiisa ayay qoliyad maartahay sharciyaqaanada xafiiska iyo dadka wana tashay inay gacanta ku hayaan. Deetara waxay noogu soo gabagoobaysaa insha Allah berri ilaa saha dambe waa loo gudbinayaa madaxweynaha, deetana waxay u gudbaysaa markaa golaweynaha u gudbaysaa. Cabdisamed Cumar Maal garyaqaanka guud ee qaranka Soomaaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey muddadii liisanka xisbiyadu waxay ku dhammaanaysaa sanadkan 2022-ka. Sanadkan 2022-ka markay waqtigoodu dhammaado, waqtigii liisanku waxay tahay in la furo ururadii oo ay dee doorasho dhacdo gole degaan oo ay xisbiga ku soo baxaan. Marka laba sano gudihii ka bacdi waxaa shardi noqonaysa in ururadii la furo. Marka si taa looga hortago waa in lasoo horumariyaa oo labada sano hore loo soo raraa oo hadda laga dhigaa si ay u qabsoonto doorashadii golaha deegaanku. Deetana xisbiyo ay ugu soo baxaan oo ururo ugu tartamaan xisbiyo isku bedelo marka saddex xisbi qaran. Marka waa la samayn karaa, madaxweynuhu xaq buu leeyahay. Laakiin waxaa la leeyahay in dowladdu iyadaa kolba sharcigii shaarkeeda isleekaysiinaysa. Bilmetel haddii hadda ururada oo kale ama xisbiyada hadda jira 10 sano ayay hawshoodu ku ekayd, haddii kolba dhinac dowladdu sharcigii u dhigto sooma iman karta in haddana la yidhaha madaxweynaha oo ordeesha sano ay ahayd in isagana la yidhaha ama horaha loo soo dhigo labaha laga dhigo ama saddexa laga dhigo soo fowda dalkii sidaa kuma gelay. Ma aha in ay xukuumaddu kolba dhinac ay doonto sharci u dhigayso. Waxa weeye si loo horumariyo dimoqraadiyadda doorasho lagu qabsoonto waa in la qabtaa maartahay tallaabo sharci oo sharciya looga gudbaa. Xukuumaddu markii madaxweynuhu xilka ku guuleystay wax tallaabooyin kugu horreeyo qaaday waxay ahayd inuu u diyaar garowyay doorashada golaha deegaanka iyo ta golaha wakiilada uu sameeyo. Markii doorashada ay dhammaatay kabacdi waa kii buuq nagu bilaabmay, ilaa maanta waa ka buuqii socda. Ku dheeraan maayo cidda buuqa wada iyo halkani ka wada iyo halkani wada oran maayo. Laakiin si maartahay xal sharci loogu helo doorashadii golaha deegaanka ee ahayd in 5 sano mar dhacdo qabsoomi weyday, mar haddii qabsoomi weyday si maartahay doorashadii nagu qabsoonto waa in lasoo raraa oo hore loo soo dhigaa muddadii la furay xisbiyada. Taasi baa keenaysa oo daruuri ka dhigaysa macnaha in maxay ahayday kaabisi wax ka bedel lagu sameeyo maartay arrintaasi si xal sharci loogu helo. Haddii sidaa aad wadaan qorshahoodii ku dhaco oo ururada aad marisaan ba arrinta golaha wakiiladu ay arrintan idii ansixiyaan oo ururadii la furo, hadda waxaad la socotaa in guddigii doorashooyinka muran ka taagnaa. Arrinta kanna markaad golaha u gudbisaan kadib madaxweynuhu guddi buu saarayaa ururadii iyo arrimihii kala saara. Haddii guddidii hore baad ogeyd in geeska gees loo geliyey iyo haddana imika in urur lagu heshiiyo guddi madaxweyne saaray oo arrintaa kala saarta, inaanay dhacayn adiguba waad og tahay. Soo fowdo uun haddana halkeedii taagan maha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda waqtigooda iyo nidaamka magacaabistooda xeer baa xeeriyey. Awoodda magacaabistoodana madaxweynaha golahana la ansixinaya, iyaga taa waxa laga marin usaa sharcigan sheegayo. Waa mashaakil ma aha, waa xisbiyana shaqo kuma leh oo nidaam dowliya xukuumaddana awood u leh, baarlamaankana ka ansixinaya,
hadii ku cusub la magacaabiyo hadii ku hor loo korin in xeer ba qeexayood ma aha wax dibka imanayso ma aha way xisbiyo door ay ku leeyihiin door ku leeyihiin ma aha battery koosaar maxamuud telefiisha ka sahan